golaha wakiilada ee Somaliland oo dastuurka si cad ugu tuntay ayaa madaxweyne Biixi waxa uu qorsheynayaa inuu kala diro halka ay iyaguna diyaarinayaan maamuska xayuubinta madaxweynaha haddii ay u suurto gasho mucaaradka Somaliland ayaa ku hanjabaya haddii uu madaxweynuhu saxiixi waayo xeerka isku sadkitaanka doorashooyinka inay xilka ka qaadi doonaan halka ay ilo wareediyo dhinacyada ka madax bannaanina sheegayaan inay gacmo shisheeye ku adeeganayaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ku hongoobeen dadkii shacabka ahaa ee soo doortay 2022 haddaba kuma ayaa guuleysan kara sharci ahaan labadan qorshe ee iska soo horjeeda warbixinteenan ayaynu ku faraqaynaynaa tan iyo markii la doortay rag dhalinyaro u badan oo golaha wakiilada ku metelaya shacabka ayaa waxa iska soo daba dhacayay hagardaamooyinka ay u geysanayaan qaranka Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ay shacabku si weyn ugu dhaliilayaan inay danahooda gaarka ah ka shaqaynayaan hase yeeshee marnaba aanay shacabka metelaad rasmi ah halkaasi ugu joogin ayaa waxa ay qorsheynayaan inay maamuska xayuubin ku sameeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddii uu saxiixi waayo xeerka isku sidkan ee doorashooyinka kaasi oo ay maanta ku ansixiyeen cod aqlabiyada una gudbiyeen xafiiska madaxweynaha xeerkan ay madaxweynaha Somaliland u direen ayaa waxa ay ku lifaaqeen hanjabaadda maamuska xayuubintiisa haddii uu si halhaleela u saxiixi waayo sida oo kalena uu heshiiskaasi dhaqangal u noqon waayo hase yeeshee ilo wareediyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu iyaga laftooda kala diro taasi oo uu awoodda kama dambaysta ah ee dastuuriga ah isagu u leeyahay sid ku meel gaadhana ay ugu simi doonaan oo booskoodii u sii buuxin doonaan inta la soo dooranayo xildhibaano kale golaha guurtidu waxa si weyn la isu weydiinaya labadan qorshe kee ayaa guuleysan kara saameyn intee leeg ayaa se ka dhalan karta yaa ka dambeeyaha inay ugu hanjabaan xildhibaanada golaha wakiiladu madaxweynaha Somaliland xilka qaadis iyadoo haas-haaska iyo hadalhayntu ay hore u soo baxday ayaa haatan ay xeerka ku lifaaqeen isla hanjabaadaas mar kale ilo wareediyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya inay gacmo shisheeye ku jiraan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kuwaasi oo adeegayaal u ah burburka iyo kala tafaraaruqa midnimada dhulahaaneed iyadoo si weyn loogu eedeynayo inay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ku leeyihiin xidhiidho kala duwan kuwaasi oo looga soo dhiibayo talaabooyin diblomaasiyadeed oo liddi ku ah jiritaanka iyo midnimada Somaliland iyadoo haatan sida la wada ogyahay ay Soomaaliya si weyn uga soo horjeesto heshiiska aqoonsi ee dawladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ayaa waxa ay wada siyaasad hoose oo haddii ay u suurto gasho lagaga taqallusayo madaxweynaha talada haya is afkaradkana soo galay ee Muuse Biixi Cabdi talaabooyinkan sharci ahaan iyo marka dastuurka Somaliland la eego ayaa waxa ay saameyn ku yeelan karaan jiritaanka qarannimada iyo midnimada Somaliland waxana ay keeni karaan khilaaf iyo buuq siyaasadeed oo cirka isku shareera madaxweynaha Somaliland ayaa awood u leh inuu kala diro xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan ansixiyay xeerka isku sidkan ee doorashooyinka iyadoo sidaa tahay waxa ay leeyihiin iyaguna soo jeedin ay madaxweynaha maamuska xayuubin ugu sameynayaan taasi oo ay golaha guurtida u gudbinayaan hase yeeshee maxkamadda sare oo madaxweynuhu ka codsado inay kala dirto ayaa burin karta xeerarka ay iminka ansixiyeen iyo talaabooyinka ay ku hawlan yihiin waana talaabooyinka ay qorsheynayso sida ilo wareediyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen xukuumadda Somaliland haddii ay joojin waayaan talaabooyinka ka dhanka ah gardaamada qarannimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee Somaliland xeerka ay maanta ansixiyeen ayaa waxa si weyn uga soo horjeeda 3 gobol oo ka mid ah Somaliland kuwaasi oo diidan inay doorasho ka qabsoon ilo wareediyo kale oo warbaahinta Xogogaal helayso oo dhinacyada ka madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyay sidii uu xeerkani meel mar u noqon lahaa taasi oo muujinaysa inay cid gaari dabada ka riixayso adeegsiga gacmo shisheeye ayaana sinaba uga madnayn xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland muddo 3 sano ku dhow oo ay sharci dejin u ahaayeen Somaliland ayaa waxa ay horseedayeen si joogto ah buuq iyo muran siyaasadeed hase yeeshee haatan waxay u muuqataa inay shaqadoodu gabagaba ku dhowdahay maadaama madaxweyne Biixi uu qorsheynayo inuu kala diro